qaramada midoobay ayaa sheegtay in todoba wadan oo xubno ka ah qaramada midoobay ay weynayaan codka buuxa ay ku leeyihiin fadhiyada xubnaha guud ee qaramada midoobay isugu yimaadaan afhayeenka qaramada midoobay Stefan Dujarric ayaa sheegay in todoba wadan oo ay Soomaaliya ku jirto ay ka mid noqdeen dalalka codka buuxa ku weynaya marka la isugu yimaado fadhiyada qaramada midoobay sababta afhayeenku waxa uu ku sheegay in dowladahan ay bixin waayeen qaran sanadeedka qaramada midoobay taasina ay keentay in fadhi gaar ah laga yeesho afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in xubnaha golaha guud ee qaramada midoobay oo ka kooban 193 wadan in la go'aamiyay in dalalka Soomaaliya, Lubnaan, Venezuela, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Yemen, Gambia, Jasiiradaha Comoros iyo dalal kale inay waayaan codka buuxa ee fadhiyada qaramada midoobay ku lahaayeen waxa ugu horeeya ama waxa ka horeeya bisha September ee sanadkan ayay dowladahan ay Soomaaliya ku jirta fursad u haystaan inay iska baxshaan lacagta qaran sanadeedka ah ee qaramada midoobay hadii kale waxay luminayaan codka ay qaramada midoobay ku leeyihiin ayuu afhayeenku yiri qodobka 19aad ee sharciga qaramada midoobay ayaa dhigaya in dalkii muddo 2 sano ah aan bixin qarashka sanadka uu weynayo codka inta uu fadhiyo hase ahaatee dowladaha qaar ama dowladuhu waxay fursad u haystaan ama u furan bayna cudur daartaan marka ay dhibaato qabsato dalalka liiskan ku soo baxay qaarkood sanadkii la soo dhaafay dhibaato dhinaca dhaqaalaha ayaa ku habsatay waxaana dalalkan qaarkood dantu xataa dadkoodu ku qasabtay in dhaqaale xumo dartood wadankooda ama wadamadooda uga cararaan mahadsanid burhaan madaxweynaha maamulka galmudug xaaf ayaa sheegay in lala xisaabtami doono cidii soo saartay liiska xildhibaanada cusub ee galmudug liban cajiib xaaji ayaa warkan soo diray xilli maalintii shalay ahaa guddiga farsamada maamul sameynta galmudug ay soo saareen liiska xildhibaanada baarlamaankii labaad oo uu yeesho maamulka galmudug ayaa haddana arrimahaasi waxaa maanta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaal geel xaaf oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada gaalkacyo kadib markii isagii dowladda federaalka soomaaliya isku khilaafeen hanaanka loo dhisiyo maamulka galmudug axmed ducaal geel xaaf madaxweynaha maamulka galmudug ayaa ka soo horjeestay xildhibaanada cusub ee maalintii shalay lagu dhawaaqay isagoona ku tilmaamay tilaabadaasi mid lagu afduubayo maamulka galmuduga xadgudubna ku ah jiritaanka bulshada sida lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha galmuduga xaaf oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in liiska xildhibaanada la soo gudbiyey ay hordhac u tahay nooca doorasho ee dowladda federaalka soomaaliya ay doonayso inay ka dhacdo gudaha dalka soomaaliya ugu dambeyntii madaxweyne xaaf ayaa sheegay in tiraabo laga qaadi doono cidii soo saartay liiska xildhibaanada ee shalay lagu dhawaaqay isagoona ugu baaqay siyaasiyiinta odayaasha haweenka iyo qaybaha bulshada ee ku nool deegaanada galmuduga inay isugu yimaadaan shir degdeg ah uu sheegay in lagu badbaadinayo jiritaanka maamulka galmuduga hadalka madaxweynaha galmudug ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada baarlamaanka galmuduga dibna ciib haaji raadu kulmiye gaalkay wili wararka galmudug ayaan ku guda jirnaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee galmudug ee shalay oo liiskooda la soo saaray ayaa maanta waxaa lagu dhaarinayaa magaalada dhuusamareebo xarun waa galmudug wariyaha maxamed abdulle tooxo ayaa warkan inoo soo diray waxaa maanta lagu wadaa in magaalada dhuusamareeb lagu dhaariyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug kaasi oo shalay ayaa shaaciyeen guddiga farsamada maamul dhisidda galmudug inta badan xildhibaanada cusub ayaa maanta lagu xareeyay hoolka iyadoona qabanqaabada munaasabadda ayaa ka socoto magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ammaanka goobta lagu dhaarinayo xildhibaanada cusub ee maamulka galmudug ayaa maanta si aad ah loo adkeeyay iyadoona wadooyinka la dhigay ciidamo badan oo sugaya amniga magaalada shalay ayaa hayda markii guddiga doorashada galmudug ayaa soo bandhigeen magacyada 83 mudane waxaana ay guddiga sheegeen in inta dhiman ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan u soo dhameystiri doonaan maadaama baarlamaanka galmudug laga rabo 98 xildhibaan xildhibaanada 20 ka mid ah waxaa horey u soo gudbisay ahlus sunna oo ku heshay saami qaybsi siyaasadeed soo xulista xildhibaanada galmudug ee maalmahan ka socotay magaalada dhuusamareeb ayaa dhawaan waxaa qaadacay madaxweynaha galmudug axmed ducaale geel xaaf iyo qaar ka mid ah beelaha degdeganada galmudug dhawaan ayaa magaalada dhuusamareeb waxaa ka dhici doonta doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka galmudug maxamed cabdulle tooxow idaacadda kulmiye dhuusamareeb qaar ka mid a ganacsatada deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada Baa iyo Bakool gaar ahaan degmooyinka Diinsoor Qansax Dheere Waajid iyo Xudur ayaa kulan shalay kula qaatay deegaanka Iidaale saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab waxayna ka wada hadleen sidii go'doonka looga qaadi lahaa deegaanadaasi Al-Shabaab ayaa ganacsatada ka dalbaday lacag dhan $300 oo dollar si ay go'doonka uga qaadaan
ganacsatadan ayaa inta aanay aadin al shabaab waxay la kulmeen xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyagoo u sheegay in al shabaab ay tagayaan niraahde kalana hadlayaan inay go'doonka ka qaadaan deegaanada maamulkaasi ganacsatada u tagay al shabaab ayaa hadda kadib u laabtay magaalada Baydhabo halkaas oo markii horeba ay ka soo kicitmeen Muqdisho aan ku soo laabano dhalinyarada magaalada Muqdisho qaarkood ayaa bilaabay inay isugu yimaadaan kulamo duco ah oo quraan ay ku akhrinayaan kaas oo Ilaahay kaga baryayaan dhibaatada wadanka uu ka qaado wariyaha Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim oo dhalinyarada la kulmay ayaa warbixinta nooga diyaariyay xaaladda murugsan ee suubiyo dalkeena uga jirta si gaar ah Muqdisho oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ee ugu badan marti gelisay ayaa ah xanuunka badi dadka ku taagan ee si kasta xal ama dawo loogu raadiyay toddobaadkii labaad oo xiriir ah ayay dhalinyaro Muqdisho ku kulansadeen quraan akhri sujeedkiisu yahay in dibka uu alle dalka ka saaro in la duraanto oo rabbi gacmaha loogu hoosado quraan akhriska ayay xalka ummadan ka baadigoobayaan dhalinyaradan oo jimcihii la soo dhaafay u ahayd markii ugu horeysay ee tallaabadan qaadaan kuna kulmeen degmada Kaaraan muddo saacad ah ayay 414 ka suurada ee quraanka kariimka ah ku akhriyeen iyaga oo qaybsaday kadibna quraan akhriskii ayay ku xijeeyeen saliga suubanaheena Muhammad nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee kadibna duco ayay aamiinteeday su raaciyeen oo talada nabada dalkan alle ugu dhiibeen masuuliyad ayaa dalka naga wada saaran masuuliyad markaa hadda waxaan ka fiirinaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala xaqii in loo laabto ee aan quraanka la akhriyo la duceeyo fikirka nagu soo dhacay waa kaas Ilaahay subhanahu wa ta'ala quraankiisa in lagu bariyo wax ka weyn ma jiraan galada meeshan waxaan ku akhriyay 414 ta quraanka kariimka ayaan akhriyay wax ka fadli badan oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala lagu bariyana ma jirto Ilaahay quraankaaga kugu bariyana Ilaahay oo dalkeena noo hagaaji amin Ilaahay oo dalkeena noo nabadeey Ilaahay oo dadka naga dhintay ugu naxariiso tiraahan dhalinyaradu waa ku dhawaad 20 waqtiga ayay u horeen in ay iska wareystaan kumanaankii qof ee lagu waayay qaraaxyadii dhacay iyo malaayiinta kale ee qaar ku naafoobay kuwa kalena ku aagoon iyo rajo noqdeen wixii soo dhacay liibeenta ku Hussein oo kamid ah dhalinyarada in ay durraantaan isugu yimid ahna shakhsiga fikirka oo markii hore ka soo maxday sida ay dhalinyarada kale ii sheegeen ayaa sharaxay muhiimada ku ka quraan akhriska quraankii iyo ducada ducadii iyo maxaan ku raadaa Alla bariga Allah noo aqbalo waa intii saaxiibada sheegeen madasha ama madal loogu duceynayo dalkan dhibaato ku raagtay iyo dadka Soomaaliyeed oo ku baabay muddadii 30 sano ku dhawe qabta socotay waxaan rabnaa inaan is xusuusino qof shakhsi ah haduu xanuunsadaa quraan akhris quraan la saaro leeyahay qofan quraan la saaro maxaad maleen kartaa marka dal intaas Soomaaliyeen ay ku nool yihiin oo intaas oo sano dagaal ku jira oo dagaal nooc kasta oo ka dhacay oo afan nooc kasta ay ka dhacday waxaan rabnaa inaan la u laabano Ilaahayna barino oo dhibaatada naga dul qaado quraankiisa ku toogno dadka ku dhibaatooda ku dhintay iyo ku dhaawacmana u duceyno dhibaato ima doontana ilaa ugu xijaabno dalkan xijaabno waxay dhalinyaradani meesha ay ka saareen in ujeedkoodu dhaafsiisan yahay nabad la helo iyo dadka iyo dalka ay u duceeyaan dhalinta reer Muqdisho ay duraamato wax ma aragtay siyaasad shaqo kulan mahan xanuunka jiifka ka kiciyay daayartan ayaa noqday qaraaxii X control ee 22kii bishii la soo dhaafay ee December 2019kii waxaan weydiiyey ma si wadayaan tilaabadan mise halka ay kaga egtahay markuu wareeso maasantii idaacada kulmiye ee noo xilqaantay si islaqaan ah noogu timid inay barnaamijkan xaliirada naga duubto naga timiso fikirkan wuxuu ka yimid dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo arkayse dhalinyarada hadlaysay iyo dhalinyarada meeshooda fadhiiso oo ku yimid in dalkan uu u baahan yahay duran in alla ilaahay xaqiis loo noqdo fikirkan jimcada hore u yimid oo wuxuuna ku yimid qarxii ka dhacay X control ummada Soomaaliyeed ay ku dhamaadeen dhalinyarada ugu badnaayeen jimci hore waxaan ku bilaawnay maxaa la yiraahdaa degmada Kaaraan maanta waatan waxaan ku qabanaynaa degmada Xamarjajab oo maxaa la yiraahdaa maamulkeedii wax dhameeyay og yihiin inaan meeshan maanta waa jimcihii labaad goormaad rabtaa markii inaad soo gabagabaysaan ma soo sii socon doonaa inta dhibaatada dalka ka baxayo insha Allah waxaan rabnaa inaan wadno oo quraan akhriska aan wadno oo jimcaan kasta aan joogteeno inta Ilaahay ummadan dhibaatada ka dul qaadayo nastaax Ilaahay ugu bedelayo insha Allah dhalinyarada kale ee gobolada dalka ayay ugu yeereen in tilaabadan oo kale qaadaan waa rag ay da'doodu dhaxayso 20 ilaa ugu badnaan 35 sano jir quraanka kariimka ayay ka raadiyeen xalka iyo dawada rasmiga ah ee dhibaatada dalka 30 sano haysata ee qaraaxyada sanadihii dambe ugu daran yihiin lagu soo daal siyaasad gudaha iyo mid dibad lagu daal wada hadallo siyaasadeed iyo mid qabaa'il oo sidoo kale lagu soo daal awood sheegad iyo dhinacyo kale oo badan waana xalka ugu rajada dhow hadii tubtan aqta lagu sii hayo dadkuna ay ku daysadaan sida la rumaysan yahay
golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiyay sharciiga doorashooyinka dalka sidoo warkani noogu faahfaahinay wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahin boqoltoobaatan iyo kowaad ayaa ogolaatay sharciiga doorashooyinka qaranka kolka ay meelmarinayeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya gudiga doorashooyinka ee uu magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta horgeeyay sharciiga doorashooyinka qaranka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdullaahi Abuukar Haaji gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee golaha shacabka mar uu hadlay ayuu sheegay in gudigooda uu doortay nidaamka aqlabiyadda isla markaana meel iska dhigay nidaamka listada xiran maadaama maamul goboleedyada ay diideen inay doorasho cadaalada oo daahfuran inay dalka ka dhacdo ee laga marmaan tahay gudigu markuu dhageystay kana baarantay isbabardhiga nidaamyada doorasho ay soo jeedeen hay'adaha cilmi baarista gudiga markuu dhageystay kana baarantay isbabardhiga nidaamyada doorasho ay soo jeedeen hay'adaha cilmi baarista gudiga markuu su'aalo u jeediyay wasaaradda ay qusayso ee ku saabsan moodelka doorasho iyo dhaliilaha ka soo bixi kara iyo habka uu la jaanqaadi karo marxaladda dalka wadatashi dheerna ka sameeyay arrinka gudiga markuu dhageystay walwalka xoog leh ay ka muujiyeen inta badan dhinacyada uu la kulmay gudiga hanaanka matalaad isku dheelitiran ee liistida ku salaysan si gaara markay farta u fiiqeen dhibaatada uu keeni karo hanaanka isu dheelitirka saami qeyb siyaasiyeed gudigu wuxuu si wada jir isugu raacay in nidaamka moodelka doorashooyinka dalka ku habboon yahay nidaamka aqlabiyadda majoritarian system kuna salaysan in kursi kasta gaarka loo doorto single member plurality SMB ama habka loo yaqaano horeya guuleysta first past the post oo loogu kala baxo codka haleeriga ah ee tartanka kursiga deegaanka halkii kursiga gaarkiis ayaa loogu tartamayaa sida magaciisaba ka muuqata FBTB codeynta koowaad ayaana lagu kala baxayaa murashixii ugu cod badan ayaa kursiga ku guuleysanaya codbixiyuhu hal murashax ayuu ka dooranayaa liistada murashixiinta ee kursiga sharciga doorashooyinka ee haatan golaha aqalka sare horyaala ayuu ku sheegay gudoomiye carab inay ku timid in laga gudbo 4.5 loona gudbo nidaamka xisbiyada badan haddaba si looga guuro mustaqbalka hanaanka waxa qaybsiga 4.5-ka loona gudbo hanaan xisbi ku dhisan lana gaaro doorasho qof iyo cod oo xalaala kana dhacda dalka oo dhan xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay soo curisay sharciyeed doorashooyin qaranka si waafaqsan qodobka 8-aad farqadiisa koowaad ee dastuurka meelgaarka ah golaha shacabka uu soo gudbisay 2 Maajo 2019 si loo waasiyo labanada golaha shacabku waxay ilaa 8-dii December 2019 ansixiyeen sharciga doorashooyin qaran heer federaal oo maanta idin hor yaalla si waajibaadka kiina dastuuriga aad uga gudataan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in si dhaqso leh ay u meelmarin doonaan sharciga doorashooyinka qaranka kol haddii ay soo dalbadeen dadajintiisa gudiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka Axmed Amaasantay wararka naga soo gaaraya gobolka NFD gaar ahaan magaalada Mandera waxa ay sheegayaan in dagaalmeel ka tirsan Al-Shabaab ay saaki weerar ku qaadeen saldhiga ciidanka Kenya ay ku leeyihiin magaaladaas Mandera wariyaha maslax Abuukar Haaji ayaa faahfaahin warkan Weerarkan oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ola oo wqooyiga kaga beegan magaalada Mandera ayaa la soo sheegay in uu dhacay waabarigii hore ee Saakay iyadoo xubno loo maleeynayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab weerarka ay fuliyeen saldhiga la weeraray ayaa waxa ku sugan ciidan boolis ah kuwa oo la soo sheegayo in ay waxyeelo soo gaartay balse aysan si rasmi ah taliska booliska deegaankaasi uga hadlin Dhinaca kale kooxii weerarka fuliyay ayaa hub culus waxa ay ku weerareen xarun ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee dalka Kenya ka howlgasha waxaana goob joogayaal ay sheegeen in burbur xoogan uu soo gaaray anteeno shirkadda halkaasi uga surneeyd dawladda Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay deegaanka si amaanka ay u sii adkeeyaan Al-Shabaab ayaa todobaadkii ugu dambeeyay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan dalka Kenya iyagoo horey u shaaciyay in beegsigooda Kenya uusan joogsan doonin inta ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya Afduubka loo geysanaya dadka ayaa ku soo badanaya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud sidoo warkani uu ku soo diraanay raadada Ismaan Aadan Arays sida uu yaqiin nabad doon faraac garaad oo kale nabad doonada ku dhaqan magaalada Baladweyne oo saaki ka tirsgaardinta aan kula xiriiray ayaa warbaahinta keenay u sheegay in san rag ah lagu haysto deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud halka halkoo ay ka soo jeeday Galgaduud lagu haysto magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan nabad doonka ayaa inta wuxuu ku daray in hadii aan loo istaagin waxa ka qabashada afduubkan ku soo osbonaaday deegaanka ka tirsan Hiiraan iyo Galgaduud
ay keenay karto inay istaagaan socodka gaadiidka gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan ilaa ninka ma jirto mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo istaagay waxa ka qabashada afduubkani ka socod boonaaday deegaanka ka tirsan Hiiraan iyo Galgaduud iyadoo ay jiraan gaadiid lagu haysto dowladka magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan kuwaas oo loo haysto gaadiida iyaga laga leeyahay gobolka Hiiraan ismaanaad al-Xareys warbaahinta KNN Baladweyne halka warkaas dhigaystayaal kala socotaana waa shabakada wararka kulmiye magaalada Muqdisho Haytham bin Tariq Al-Sa'id ayaa loo doortay inuu noqdo sultanka cusub ee waddanka Cumaan kadib markii uu cudurka kansarka u geeriyooday hoggaamiyihii muddada dheer xukumeeyay dalkaasi Sultan Haytham ka cusub oo 16 sano jira ayaa nin ilmadeer ahaayeen hoggaamiyihii dalkaasi Sultan Qamus oo ifka uga tagin waxaasa ama caruur sababtan waxa ay tahay in sultanka waligiisba uusan guursan waxa kale oo Sultan Qamus lagu xasuustaa inuu ahaa hoggaamiyihii ugu muddada dheeraa ee soo xukuma dal carbeed muddo 10 sano ah ayuu hoggaanka ugu sareeya ee waddanka Cumaan u hayay waxaana xusid mudan in isaga qudhiisa markii hore uu aabihii xukunka xoog uga turay ugu dambeeyna muddo bil ah oo wada hadal u socday xisbiyada siyaasadda waddanka Tunisia ayaa waxa muuqata in wali caqabado ay jiraan kadib markii baarlamaanka ay diideen qorshaha ra'iisul wasaaraha dalkaasi Xabiib Jimli tirada guud ee baarlamaanka Tunisia oo ah 217 xildhibaan ayaa 3 meelood laba kamida waxay diideen dalabka ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo ah in la ansixiyo qorshaha ay ku shaqeynayso xukuumadiisa Waddanka Tunisia waxa uu hadda wajahayaa shaqala aan ta oo meel sare maraysa iyo waliba sicir barar aad u daran oo dalkaasi ka jira waxana kale oo intaasi si dheer in siyaasada dalkaasi uu wali buuq ka taagan yahay Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Mr Jimli oo ah injineer dhanka beeraha ah ayaa hadda waxay caqabado ka haysataa sidii uu hor geyn lahaa siyaasadiisa ama uga dhaadhicin lahaa xildhibaanada dalkiisa waxana jirta axsaab badan oo aad u diidan qorshaha ra'iisul wasaare Xabiib